kulanti haboon saaxiibayaalid ilkiinba meel kastoo aad inagala socotaan halkani waa Grand TV qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah Soomaaliland oo war cusub ka soo saaray aragtideeda ku aadan xal u helidda colaadda gobolka Sool iyadoo Muuse Biixi uu shuruuda ka dhigay in ciidamada Puntland ay iskaga baxaan magaalada Laascaanood kadib kulan xasaasi ah oo uu la yeeshay wakiilada beesha caalamka taliyaha ciidanka lugta ee dowladda Soomaaliya General Biixi oo warka soo saaray curashada wajiga labaad ee howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo guulo degdeg ah oo ay gaareen ciidamada xoogga dalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo bayaan ka soo saaray colaadda ka qaraxday magaalada Khartoum ee caasimadda dalka Suudaan taasi oo saameysay Soomaali fara badan oo ku sugnayd magaaladaasi iyo xubna ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo qorshe halis ah u maleegayay ciidanka midowga Afrika ee ATMIS oo iyagii huf laga dhigay qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaah uu dalihii raali ka noqday diyaar garowba saaxiibayaal isku soo laabashada boormar kale daawadayaal halkani waa Grand TV xasuusna u hadii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan Muuse Biixi ayaa ugu horreyntii sharaxaada ka bixiyay sida uu ku bilowday dagaalka magaalada Laascaanood isaga oo garaadada beesha dhulbahantay ku eedeeyay in ay dagaalka keeneen magaalada Laascaanood xilli xukuumadu rajaynaysay in ay nabadaynta ka qayb qaataan madaxweyne Muuse Biixi ayaa ka jawaabay su'aal ay diblomaasiyiintu ka weydiiyeen haddii ay suuragal tahay in ciidamada Soomaaliland laga fogeeyo aagga dagaalka ee magaalada Laascaanood waxaana uu sheegay madaxweynuhu in aysan suuragal ahayn taasi ilaa ciidamada ka yimid deegaanada Puntland ay ka laabtaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool Muuse Biixi ayaa shuruud uga dhigay in ciidamada Soomaaliland ay ka soo baxaan magaalada Laascaanood in marka hore laga saaro ciidanka maamulka Puntland oo uu sheegay in ay halkaasii ku soo qulqulayeen muddooyinkii dambe isla markaana ay kula dagaalamayaan Soomaaliland kulanka kadib war saxaafadeed ayaa ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliland kaasi oo looga hadlay waxyaabihii diiradda lagu saaray kulankaasi dhex maray wakiilada reer galbeedka ee daneeya arrimaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliland qoraalka ay soo saartay madaxtooyadu ayaa lagu yiri madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa habka maqalka iyo muuqaalka ee video conference waxa uu kulan kula yeeshay safiiro safiira ku xigeenno iyo diblomaasiyiin ka tirsan wadamada kala ah Finland, Faransa, Germany, Ireland, Netherlands, Norway, Sweden, Turkiga, United States of America iyo wakiilka ka socday midowga Yurub waxaana kulankaasi lagaga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo sidii xal nabadeed looga gaari lahaa iyo doorashooyinka madaxtooyada ee ku soo fool kale Soomaaliland ugu horreyn madaxweynuhu waxa uu ka warbixiyay tallaabooyinkii kala duwanaa ee ay dowladdu u qaaday dhinaca nabadda iyo xasiloonida ee magaalada Laascaanood kuwaasi oo kala ah xukuumaddu waxay u dirtay magaalada Laascaanood wafdi wasiira si loo xaliyo arrinta Laascaanood wadahadalna ay ula furaan madaxda dhaqanka xukuumaddu waxay ogolaatay si bilaa shuruuda in garaadadii muddada dheer ka maqnaa Laascaanood in ay soo galaan magaalada si ay qayb uga qaataan nabad ku soo dabaalida magaalada hase yeeshee nasiib darro waxay magaalada la soo galeen ciidan dowlad kale hub iyo ciidan waxaanay uga sii dareen xaaladii markaasi taagnayd ee ahayd in ay dejiyaan xukuumaddu waxay ogolaatay shirkii ay ku baaqeen waxgaradka magaalada Laascaanood kaasi oo ay dowladdu u arkaysay inuu qayb ka noqon doono dadaallada nabadaynta balse waxa uu shirkaasi noqday mid liddii ku aha qaranimada Soomaaliland iyo nabaddii ay ku laanoolaysay magaalada Laascaanood 15 sano ee u dambeysay
حكومتو waxay go'aansatay oo ay ka soo saartay magaalada Laascaanood gudaheeda dhammaan ciidamadii kala duwanaa ee Soomaaliland si loo yareeyo qasaaraha rayidka ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliland. Xukuumadu waxay ku baaqday fulisayna xabad joojin bilaash shuruud ah kadib markii garaadadu ku baaqeen dagaalka ka dhanka ah Soomaaliland. حكومتو waxay go'aansatay oo ay ka saartay magaalada Laascaanood gudaheeda dhammaan ciidamadii kala duwanaa ee Soomaaliland si loo yareeyo qasaaraha ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliland. Xukuumadu waxay soo dhaweysay dhexdhexaadintii ay dawladda Itoobiya waday ee ku saabsanayd sidii ay u wada hadli lahaayeen madax dhaqameedkii kale ee Soomaaliland iyo garaadada Laascaanood kaasi oo markii dambe loo diyaar garoobay in lagu wada hadlo magaalada Addis Ababa ka suurtageli waayeen dhanka garaadada beesha dhul bahante. Waxay safiirada ku-xigeenada iyo diblomaasiyiinta uga mahadnaqeen madaxweynaha Soomaaliland inuu ka agjiibay kulankani waxayna u soo jeediyeen in la suuro geliyo sidii ciidamada looga durjin lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maadaama taasi ay shuruud ka dhiganayaan garaadada dhaqanka ee beelaha SSC. Sida guud marka aynu eegno shuruudaha Muuse Biixi ku xiray xalka gaaridda colaadda magaalada Laascaanood waxay kala yihiin in magaalada ay ka baxaan ciidamada ay ugu yeertay kuwa Puntland ka tirsan waxayna gaar u xustay hubka ciidanka iyo taagiyada. Waxa uu shuruud ka dhigay in wada hadal uu imaan karo oo kaliya marka ay dhammaan ciidamada ka difaacaya Laascaanood ka baxaan magaalada oo ay wada hadal geli karto markaasi Soomaaliland sida ka muuqata hadalka Muuse Biixi. Muuse Biixi waxa uu ku andacooday in Soomaaliland ay u turayso shacabka magaalada Laascaanood oo aysan marnaba weerar qaadin ciidankooda milatariga hase ahaatee mar waliba ay iska difaacayeen weerar kaga imaanayay dhanka ciidamada Puntland. Wada hadalkani cusub ee Muuse Biixi uu la yeeshay wakiilada beesha caalamka laguma soo qaadin arrin ay horey ugu celcelin jirtay Soomaaliland oo ah inay argagixiso kula dagaalamayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Geesa kalena sida muuqata ciidamadii isimada SSC ku soo dhaweeyay magaalada Laascaanood oo ay horey hargeysa u sheegtay inay ciidankeeda ahaayeen ayay hadda ku sifaysay inaysan dhankooda ahayn isla markaana ay ahaayeen ciidamo cadow ah oo garaadada beesha dhul bahanti ay la soo galeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Si kastaba ha noqotee, colaadda gobolka Sool ee u dhexaysa ciidamada Soomaaliland iyo dadka deegaanka ayaa weydaaratay muddo 2 bilood ah waxaana ka dhashay qasaare la xalli oo isku jira dhimasho iyo dhaawac. Burbur hantiyadeed iyo barakaca in ka badan 100,000 oo qof oo horey ugu noolaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ayaana dhagaha ka furaysay baaqiyada caalamiga ah iyo kuwa gudaha ee lagu sheegayo inay joojiyaan colaadda lana kala qaado ciidamadaasi ku dagaalamaya magaalada Laascaanood. Muuse Biixi ayaa ka dhagaadeeyay inuu ciidankiisa ka saaro magaalada Laascaanood maadaama dadka deegaanku ay ku doodayaan in ciidamadani ay yihiin kuwa soo duulay xabadana aanay joojinaynin inta ay ka dagaalamayaan magaaladooda. Waa tahay taliyaha ciidanka lugta ee dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahina dheeraad ah ka bixiyay bilowga wejiga 2aad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo guulo degdeg ah oo ay soo hooyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxdani Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed General Maxamed Taliil Biixi ayaa ka hadlay wejiga 2aad ee dagaalka Al-Shabaab oo hadda ka socda bariga gobolka Galgaduud. Waxaana uu sheegay in wejigani 2aad uu ka abaabuliyo awood badan yahay wejigii 1aad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, isla markaana ciidanka hadda dagaalamaya aysan jirin cid hor istaagi karta sida uu hadalka u dhigay General Biixi. Taliye Biixi waxa uu sheegay in 4 maalmood ee lasoo dhaafay ay ku jireen howlgallo culus oo lagu xoreynayay dhul aad u baaxad weyn oo dhaca xuduudka gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay
إن الشباب أي كل عدين دقال كرد عيد دولتك قلعب مانتي وحي نوا هيد مالين قول دربا حوين أيانا كرد عدي خواريتا يوتي المامي جنرال بيحي تليها عيدا مدى اللقطة أي عيدا كالصومالية دي دقال لما يأيقو صومان قول قبو جي إن قوشو أي دودة هيو دق دق لوسو أفجر يكوحدا إساقو تلمامينو حب بدان كها يوتاور درادا هاي سوقتي غني كوحدا الشباب مانتي عيدا كينو وحا وجوغا دول آد مهيم وا تصالي وحا إن كوفلان بود بود او اي نو قباناي تاسي وحا اي دبرگوين او تهي اسكو سعود كخواري تايو تلمامي جنرال بيحي وحا وشيغين مقالة دا بود بود اي قبل كغل قدو دا لغو سمي جري قراحية دا او مدح دا وغو سرعيسال شباب اي دقنايين وحان شعب كالصومالية دو شيغين ناعيدان كو وحا وكو سعودا سي حوليا وحان اكو عيدي دونا مقالو ين كواوين او حدا كمقان قعانتا دولد ايو شيغي اتاليها تاليها ايو مهد عيليي شعب كاو شيغي ان اي كو غرب سيين دقال كاني اي كل جران الشباب مالين كستا وحا حوكتا نسيا شعب كايلا عيلبور كوا نغسو وعايا وحينو لينا هاي دق دق اياني دين سو غارينا سيدو تلمامي جنرال بيحي xogta ugu muhiimsan ee shacabka ka helaan ayuu ku sheegay miinooyinka ay wadooyinka galiyaan oo sida uu sheegay ay marar badan uga badbaadeen gacansiinta ay ka helayaan shacabka Soomaaliyeed oo dibsaday dhibaatooyinka kooxda taliyaha ciidamada lugta ee dowladda Soomaaliya ayaa tilmaamay in guulaha degdeg ah ee bilowga wajiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ay sameeyeen ciidamada xoogga dalku ay muujinayso sida uu awood badan yahay wajiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ka bilaabanaya gobollada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubaland maadaama wajiga koowaad ee dagaalku ku koobnaa oo kaliya maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug hadalka taliyaha ayaa ku soo beegmaya iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ay hadda qarka u saaran yihiin magaalada istaraatiijiga ah ee Ceelbuur oo dhacda gobolka Galgaduud taasi oo ah halka ugu weyn ee hadda ay Galmudug ka joogto kooxda Al-Shabaab waxana la filayaa maalmaha soo socda in ay gaaraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda aan kilometir badan u jirin waa tahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bayaan ku qoran luqadda Ingiriiska waxa uu walaac kaga muujiyay xasilooni darada ka soo cusboonaatay wadanka Suudaan dhinacyada dagaalamaya ayuu ku baaqay inay xabada joojiyaan isla markaana ay wada hadal ku dhameeyaan khilaafkooda beesha caalamka ayuu sidoo kale ka codsaday inay miiska wada xaajoodka isugu keenaan dhinacyada colaadda ka bilaabay dalka Suudaan xaaladda oo la sii huriyo iyo rabshadaha oo la sii kordhiyo kuma imaanayo halka caqabadaha ay wajahayso jamhuuriyadda Suudaan ayuu ku sheegay qoraalkiisa nuqul ka mid ah madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka Soomaaliyeed bayaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waafaqsan hadalla ka soo yeeray hoggaamiyaasha caalamka kaasi oo ku saabsanaa in xabada la joojiyo isla markaana ay wada hadal iskugu yimaadaan dhinacyada isku haya magaalada Khartoum ee caasimadda Suudaan dhanka kalena wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalkeena Soomaaliya ayaa soo saartay war saxaafadeed ay ku muujinayso sida ay uga walaacsan tahay isku dhacyada ka bilowday dalka Suudaan jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh dirirta in ay si degdeg ah u joojiyaan colaadda isla markaana ay isxakameeyaan ayna gudagalaan wada hadal lagu xalinayo khilaafka si loo dhowro amniga iyo xasiloonida siyaasadeed ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka Soomaaliya caasimadda dalka Suudaan ee Khartoum ayaa waxaa ka qarxay maalinimada shalay dagaal xoogan oo u dhexeeya militariga dalkaasi iyo ciidamada gaarka ah ee loo yaqaano damcu sare ama gurmadka degdega labada ciidan ayaa daacad u kala ah General Cabdi Fitaax Al Burhaan iyo General Maxamed Hamdan oo ah labada nin ee xilligani ugu awoodda badan dalka Suudaan
dagaalka magaalada Khartoum ayaa galay maalintii labaad waxaana la soo wariyay dhimasho iyo dhaawacaad u fara badan oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay iyo dad rayida xaaladda Khartoum ayaa ah mid caakiran waxaana uu dagaalka xoogiisu ka dhacayaa garoonka diyuuradaha ee magaalada Khartoum Soomaaligu badan arday ayaana ku xayirantay magaalada Khartoum kuwaas oo qaarkood waxyeelo ay ka soo gaartay dagaalka ardayda Soomaaliyeed ee jooga dalkaasi waxaa ka mid ah Ahmed British oo ku jira sanadkiisi ugu dambeeyay waxbarashada waxa uu sheegay inay lama filaan ku noqotay in dagaal xurus uu ka qarxo gudaha magaalada Khartoum xilligani oo lagu guda jiro 10kii ugu dambeeyay bisha barakeysan ee Ramadaanka isagoo u waramay warbaahinta ayuu sheegay in duqeymo xoogan ay ku socdaan guryahana banaanka looga bixi karin la iriyo biyo weyn oo haysanaa balse lama oga sida xaal ku noqon doono dadkuna aad ayay uga walaacsan yihiin taasi ayuu u sheegay warbaahinta Ahmed British Howlwadeennada caafimaadku waxay sheegeen in dhimasho iyo dhaawac fara badan uu ka dhashay dagaalkani ka bilowday magaalada caasimadda ah ee Khartoum la gaarsiiyey goobaha caafimaadka khasaaruhuna uu si soo tari karo tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweyne Cumar Xasan al-Bashiir waxaa aad isku soo tarayay tirada ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan wax ka barata waa tahay wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in duleedka Jannaale ee gobolkaasi lagu laayay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo doonaya inay fuliyaan qorshe ka dhana ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS ciidamada xoogga dalka ayaa laayay xubnahaasi shabaabka ah oo la sheegay inay doonayeen inay jidka u galaan korayo ka tirsan ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa laga soo xigtay inay halkaasi ku dileen ugu yaraan 10 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab sida ay baahisay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya isku dayga shabaab ee la fashiliyay ayaa imaanaya xilli ay dib u bilowdeen howlgallada dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab kuwaas oo ay dowladdu sheegtay in durbadiiba laga soo hooyay guulo wax ku ool ah dowladda ayaa sheegtay 3 maalmood ee u dambeeyay ciidamada huwanta ahi ay la wareegeen deegaanka ka tirsan gobolka Galgaduud una si hor u dhac ah u bilowday wajiga labaad ee dagaalka oo la filayo inay qayb ka noqdaan ciidamada dalalka safka hore ee Kenya, Ethiopia iyo Djibouti waxay ciidamadu ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan deegaanka Ceel Ahmed, deegaanka Ceel Saban Sablaale, deegaanka Ceel Cali Xasan deegaanadaasi waa kuwa Ceel Biyood leh dhul daaqsimood oo cadowgu ay ka talinayeen dhowr iyo 10kii sano ee la soo dhaafay sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya General Canood sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamada xoogga dalku ay gudaha u galeen deegaano istaraatiiji ah oo kooxda Al-Shabaab ay maamuleysay sanado badan kuwaasi oo dhaca gobolka Galgaduud si kastaba maalmihii la soo dhaafay waxaa si dardar leh u bilowday wajiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyadoo la filayo in maalmaha soo aadana uu ka curto eena koonfur galbeed iyo Jubaland oo ah meelaha ay biya dhigatay kooxda isla markaana uusan saameynin wajigii koobaad ee dagaalka ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta nabadgelyo